madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo iyo madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa isla gartay ahmiyadda ay leedahay in si wada jir ah labada dal ay uga shaqeeyaan sugidda iyo nabadgelyada xuduudaha iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. War lagu daabacay maanta bogga twitter-ka ee madaxtooyada filla soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne farmaajo iyo madaxweyne kenyatta ay sheegeen in amniga labada dal uu yahay mid isku xiran, loona baahan yahay in laga fogaado wax walba oo keeni kara isfaham darro. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afgartay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda soomaaliya iyo kenya, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed kan ganacsi ka labada dad iyo dal ee ka dhexeeya. Wadahadallada labada hogaamiye ayaa imid kadib markii labada dowladood ay midba tan kale ku eedeysay inay ku soo xadgudubtay madax bannaanideeda